xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ceeda oo war saxaafadeed u soo saaray ayaa waxa uu si kulul ugu cambaareeyey xadhigga xaqdarrada ah ee loo geystay agaasimaha telefishinka Star TV maxamed baashe xaaji xasan isla markaa maxamed baashe xaaji xasan haddaba war saxaafadeedkan u soo saaray xisbiga u ceeda ayaa waxa uu dhignaa sida tan xisbiga u ceed waxa uu qabaa in xadhigga wariyaasha ee soo noqnoqonaya uu yahay mid lagu sadqaynayo xorriyadda qowlka qarankani ku soo caanamaalay isla markaana lagu waxyeelaynayo nidaamka dimuqraadiga ahaa ee aynu dhowranay xisbiga u ceed wuxuu cod dheer ku cambaareynayaa xadhigga xaqdarrada ah isla markaana arxandarrada ah ee lagu gowracayo xorriyadda qowlka saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland xisbiga cuud waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa in ay ka waantowdo abuurinta cawjuulaynta hadidaada hanjabaada iyo xadhigga ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan qaar ka mid ah taasi oo waxyaabihii hore aynu hore uga dagaalanay keentay in la dhowro xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlka ugu dambeyntii war saxaafadeedkan u soo saaray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee cuud ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqayaan inay si degdeg ah xorriyadiisa ugu soo celiso agaasimaha telefishinka Star TV maxamed baashe xaaji xasan isla markaana waxay xukuumadda ugu baaqeen in ay raaligelin ka bixiso xadhigga aan sharciga loo marin war saxaafadeedkan oo nuqul ka midii u soo gaadhay xarunta warqabadka ee Star TV ayaa waxaa ku seexnaa xogiyaha warfaafinta ee xisbiga u cede yuusuf kayse cabdilaahi qaadir maxamed oo xasan Star TV hargeysa